aan bismillaahir rahmaanir rahiim aan asharkeenani maanta wuxuu ku saabsan yahay naming polynomial expressions ama aan magacaabida polynomial expressions aan polynomial ku waxay leeyihiin magacyay leeyeen sidaynu hore uga soo hadalay ee polynomial kasta wuxuu leeyahay laba magac uu leeyahay hadda ta halkan idin ka muuqata tan halkan idin ka muuqata waxay leedahay laba magac bay leedahay laba magac ayay leedahay magac wuxuu ka imanaya dhinacan uu ka imanaya magac dhinacan ayuu ka imanaya magac kalena wuxuu ka imanaya dhinacan uu ka imanaya marka polynomial kasta waxay leedahay laba magac ayay leedahay kuwan halkan yaala waa termka ama termska muxuu ahaay tibixda hadday hal tibixa leedahay polynomialkaasi waxaa la yidhaha monomial hadday laba tibixa leedahay waa binomial hadday saddex leedahay waa trinomial hadday afar tibix tahay waa quadrinomial hadday shan tahay waaba shan baaba ku qoran halkan shan lix toddoba sideed sagaal toban marka dhinacani waa term ama tibix waxa soomaaliga lagu yidhaaho tibix waxa soomaali lagu dhaho ay weeyeen dhinacani magacyadani waa hadba inta tibix ay tahay hadday laba tibixa tahay binomial wey hadda tan oo kale waa saddex tibix waa kow labo saddex soo magaca ay qaadanaysaa muxuu yahay waa trinomial waa kan waa trinomial wey magaca ay qaadanaysa waa saddex tibix le ama saddex tibix le wey kuwanina waa degree of polynomialka casharka ka horreeya ayaynu kaga soo hadalay waxaynuna ku sheegnay degree of polynomialka waa powerka ugu weyn ee polynomial expressionku ay wataan hadda kuwan halkan yaala ku qoran xisaabta halkan ku qoran degree of polynomialkeedu waa 2 powerkana ugu weyn degree of polynomialku waa powerka ugu weyn ee meesha yaala weeye ama xisaabta meesha inoo taalla powerkeeda ugu weyn ayaa waxaa la yidhahaa degree of polynomial marka haddii degreegeedu uu yahay degreegeedu haduu yahay for example zero degree of polynomialku waxaa la yidhaha constant haduu 1 yahay waxaa la yidhaha linear haduu 2 yahay waxaa la yidhaha quadratic haduu 3 yahay ama 3 yahay waa cubic 4 haduu yahay waa quartic 5 haduu yahay waa quantic 6 haduu yahay waa ka halkan ku qoran 7 waa kan 8 9 10 marka dhinacani waa degree of polynomialka ama powerka ugu weyn ee ay xisaabtu wadato polynomialku wato xisaabta halkan inoo taalla waxay leedahay laba magac bay leedahay polynomial kastana wuxuu leeyahay laba magac ayuu leeyahay hadda labada magac ay tani leedahay aynu soo saarno magac wuxuu ka imanayaa kuwan oo waa termska waxaad tirinaysaa inta term ama inta tibix ee meesha inoo taalla ayaa tirinaysaa saddex baa inoo yaalla marka magaca ugu horeeya ay yeelanaysaa waa trinomial wey waa saddex tibix le marka waxaan leenahay magac hore waa trinomial magaca kale ay yeelanaysaa waayo polynomialku laba magac bay leeyihiin mid kasta laba magac bay leedahay wuxuu ka imanayaa kuwan oo waa degree of polynomialka ama powerka ugu weyn ee xisaabtaasi wadato marka waa degree of polynomial halkan aan inoogu qoro waa casharkan kan kii ka horreeya ayaynu kusoo baranay degree of polynomial waxa la yidhaaho marka hadda degree of polynomialka xisaabta halkan ka muuqata muxuu yahay ama powerka ugu weyn waa 2 baa ugu weyn xisaabta halkan taalla marka hadduu 2 yahay magaceedu kanuu noqonayaa quadratic wey marka magaca kale yeelanaysaa waa quadratic way marka xisaabta halkan inoo taalla ama inooga muuqata ama inoogu qoran labadan magac bay leedahay waa trinomial iyo ama quadratic labada magac kii allaaliya kaa doontid baa isticmaali kartaa trinomial waad odhan kartaa quadraticna waad odhan kartaa labadaa magacba waad odhan kartaa aynu example kale qaadanno example badan oo dhowr ayaynu qaadanayna hadda tan oo kale laba magac bay leedahay polynomial kasta waxaynu yidhi laba magac buu leeyahay labada magac uu leeyahay midi kuwanu ka imanaya midna kuwanu ka imanaya marka kuwani waa termka ama tibixda ama termska ama tibxaha waxaad tirinaysaa inta tibix ee meesha taalla ayaa tirsanaysaa intee tibix baa meesha inoo taalla waxaa inoo taalla 1 2 3 4 tibix baa inoo taalla ama afar
four terms way marka afar tibix kan waa markuu hal tibix yahay monomialku laba tibix saddex tibix afar tibix magacaas u qaadanaya waxay noqon magaca hore ay yeelanayso waa quadrinomial magacaas ayay leedahay magaca labaad ay yeelanayso polynomial halkan yaala wuxuu ka imanayaa magacyadanu ka imanaya halkan yaala inooga muuqda magacyadani waa degree of polynomial waxaad fiirinaysaa expressionka halkan yaala polynomial expressionka halkan yaala degree of polynomialkeeda degree of polynomialku waxaan nidhi waa powerka ugu weyn ee xisaabtani ay wadato keeba intee power baa meesha yaala waa afar ba halkan taala powerka labaadna waa saddex powerka labaadna waa labo waxaan leeyahay ka saddexaadna waa labo kanna waa x ba power zero bay wadataa marka badanaa lama qoro marka powerkeedu waa zero way nine kan powerka ugu wata waa zero marka degree of polynomialku waa powerka ugu weyn waa four marka four haduu yahay kan waa zero markii degreegu uu yahay kan waa one two three four marka magaca ay qaadanayso waa quartic marka labada magac ayay leedahay xisaabta halkan inooga muuqata waa quadrinomial iyo quartic labada magacba bay leedahay marka kii allaaliya kaad doontid ayaad isticmaalaysaa waxaad odhan kartaa quadrinomial baad odhan kartaa waxaa odhan kartaa quartic baa odhan kartaa labadaba waad isticmaali kartaa kanina wuxuu ku yimid intaay tibixay tahay kanna wuxuu ku yimid degree of polynomial ama powerka ugu weyn ee expressionka halkan yaala aynu example kale soo qaadano maanta waa cashar iska fudud oo u badan definition iyo qeexdimo iyo waxa u badan wey example kale aynu soo qaadano kanoo kale hadda aynu fiirino isna magaca koowaad haddaynu laba magac buu leeyahay waynu polynomial kasta laba magac buu leeyahay magaca koowaad kuwan uu ka imanaya kuwanna waa inta tibix ee halkan inoo taala intee tibix baa halkan inooga muuqata waxay inooga muuqata laba tibix kow iyo labo soo wuxuu noqonayaa kan waa markuu yahay tibixda koowaad kanna waa tibixda laba soo magacna buu leeyahay buu noqonayaa magacu wuxuu noqonayaa magaca koowaad uu leeyahay waa binomial magaca labaad uu yeelanayana kuwanuu ka imanaya waxaanu fiirinaynaa degree of polynomialka expressionka halkan yaala ama powerka ugu weyn ee xisaabta halkan inooga muuqata hadda kan wuxuu wataa power one kanna x power zero baa ugu qorsoon oo waa zero marka degree of polynomialku waa powerka ugu weyn oo ah waa one waxa meesha yaala one kanuu noqonaya waayo kani waa zero markuu yahay kanna waa markuu degree of polynomialku one yahay kani waa markuu two yahay three yahay four yahay waa saas marka one markuu degree of polynomialku yahay waxaa la yidhaahaa linear marka magaca kale ay yeelanayso waa linear marka xisaabtan halkan inoo taala ama inooga muuqata labada magac bay leedahay waa binomial ama waa linear kee allaaliya kaad doontid baad isticmaali kartaa polynomialku mid kastaa waxay leedahay laba magac ayay leedahay labadii magac tan yeelanaysana waa labadan halkan aynu ku qorannay aynu example kale soo qaadano hadda tan oo kale aynu laba magac bay leedahay labada magac aynu fiirino meesha waxaa yaala hal teorem baa taala marka waa kan hal teror markay tahay ama hal tibix markay tahay waa monomial magaca hore ay yeelanaysaa waa monomial magaca labaad ay yeelanaysa kuwanu ka imanayaa degree of polynomialka ama powerka ugu weyn hal tibixa taala powerkay wadatana waa labo soo kan waa zero markuu yahay kanna waa one kanna waa two marka waa quadratic labadaa magac bay leedahay polynomial halkan yaala ama waxaad ugu odhan kartaa monomial baad odhan kartaa ama waxaad odhan kartaa quadratic ayaad odhan kartaa oo powerkeeda ayaa wuxuu yahay two degree waxa weeyaan markuu powerkeedu two noqdo ama degree of polynomialku markuu two noqdana waxaa la yidhahaa quadratic ayaa leh labadaa magac ayay leedahay example kale aynu qaadano si aynu si fiican ugu fahno waa examplka ugu dambeeyey hadda kan oo kale isna magaceeb u qaadanaya waa polynomialkani sababtoo ah waxaa u qarsoon saynu hore usoo sheegnay x power zero ba la socota marka badanaa lama qoro x power zero lama qoro aan ku dhaweeyo ka fogeeye x power zero
ayaa la socota. Magac wuxuu ka imanayaa dhinacan oo waa inta tibxood oo meesha yaala, hal tibixa meesha taala. Marka waa kan hal tibixa markuu yahay waa monomial. Magaca hore ay yeelanaysaa waa monomial, ama labada magac ay leedahay mid ka mid waa monomial. Ka kalena wuxuu ka imanayaa, kuwan uu ka imanayaa waa powerka, inuu degree of polynomialku waxa weeye waa powerka ugu weyn. Hal power baa yaala, power zero baa yaala. Marka kani waa markuu zero yahay, kanna waa one, kanna waa two, kanna waa three, kanna waa four, saas uu soconaya. Marka degree of polynomialka ama powerka ugu weyn markuu zero noqdo, waxaa la yiraahaa constant value. Marka eight, labada magac ay yeelanaysaa, mar waa monomial, waa hal tibix leh ama tibix qura meesha taal, marna waa constant oo degree of polynomialkeeda powerka ugu weyn waa zero. Marka magacyadu sidaasay noqonayaan, polynomial kasta wuxuu leeyahay laba magac, labada magacna midi xagana ka imanaysaa, midna qaybtana ka imanaysaa. Qaybtan hadday ka timaado waa marka loo fiirinayo inta tibxood ay tahay. Hadday hal tibixa tahay waa monomial, hadday laba tibixa tahay waa binomial, saddex tibix hadday tahay waa trinomial, afar hadday tahay waxa weya waa quadrinomial. Kuwan hoose waa five term polynomial, six term, magacyo gaara ma laha. Afartaa hore unbaa magacyo leh, waayo afarta ugu badan ee la isticmaalo waa afartan. Kuwan badanaa arki maysid markay shan tibix tahay, markay lix tibix tahay, wax xisaab aad u dheer oo badanaa cidina ma soo qaadato. Dadku sidiisubana waxay magacyo u bixiyaan waxay aad u isticmaalaan. Marka kuwa aad loo isticmaalo waa afarta hore magacyo gaara u bixiyeen. Laakiin hadday shan term tahayna waxaa oran kartaa five term polynomial, six term polynomial, seven, hadday tahay seven term polynomial waxaas oo oran kartaa. Kuwanina waa degree of polynomialka sidaynu hore usoo sheegnay. Degree of polynomialkana sidaynu casharka hore kusoo baranay waa powerka ugu weyne ay expressionkaas wadato. Hadduu zero yahay, powerka ugu weyn waa constant, sida tan oo kale. Hadda hadduu powerka degree of polynomialka ama powerka ugu weyn xisaabtaas wadato uu one yahayna, waxa weeyaan waa linear. Kan waa hadduu laba yahay waa quadratic, cubic waa saddex, quartic waa hadduu afar degree of polynomialku yahay. Degree of polynomialku waa degreega ugu weyn ee meesha xisaabta meesha ku taala ay wadato. Quartic waa hadduu afar yahay, quantic waxaan oo dhanna waa weeyaan magacyadaasi qaadanaya. Marka walaal, sidaas ayuu maanta casharkeenu inoo noqonayaa. Polynomial kastana labada magacbuu yeelanayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaynu isla fahannay.